markii saarnaa wadada rool martooga wada ogeydeen baryahan baan ka shaqeynaynay waxyaabaha jira caasimadda Hargeysa ku cusub oo emergency lagu baahayo wadooyinka wadooyinkii yes ma qabanayso wadooyinka la xiraya wadooyinka degan degmada 26 Juun waxaan ka codsanayaa markay dhiseyna wadooyin aan ugu tala galay in baahida inagu weynaa wada tahay wadadiina de laga shaqeynayo dawana wadadii muddo xinaato qaabka looga shaqeynayo si loo eego halkii biyo mar lahaayeen iyo halkii dadku mar lahaayeen ba dadweynaha qaaliga ah ee degmada 26 Juun degan waxaan loo sameynayaa wadadii ugu quruxda badnayd ugu wanaagsanayd yaani quality-geeduna aad ugu fiicnaa walaalayaa wadooyinkan aan ilaashanno oo aynu ka warhayno sida quruxda badan ee degmooyinkeenu aanu u dhisayno insha Allahu Ta'ala waxaan noo soo dhow roobabkii waxaan rabnaa inaan ka gaarsiino dadweynaheena degan degmada 26 Juun waxaanu ka shaqeynay aad uga shaqeynay meelaha biyuhu marayeen oo dhan habeenku roobku do'o waxaad ku arkaysaa meeshaas wala qasaalada oo wala taayra dadweyne muwaadinimadu yeenay naga tagin xoolahan xoolaha dawladdu hoos leedahay ma waa cashuurtaadii waa waddankaagii waxaan u baahanahay in la xajacleyno waxaynu u taaganahay mid ka mid a mashaariicda horumarinta dhanka wadooyinka ee ka socda magaalada Hargeysa kuwaas oo noqonaya wadadii saddexaad ee socota intuu sanadkan bilaabmay ee ka socota magaalada Hargeysa wadadan oo hadda soo gabagabowday waa wado ka mid a wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Hargeysa oo waa wadadii road number 2 waxay wadadani uu dhererkeedu dheer yahay kilomitir iyo 700 oo mitir waxay kasoo bilaabmaysaa dhakhtarka weyn ilaa iyo carwada ambar dhinaca dambe ee tiyaatarka wadadan waxaa iminka dhammaaday faiskeedii koowaad waa dhammaaday oo waxa weeye kala barhkii ayaa maanta insha allah aan rajeynaa inay soo gabagabowdo sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan rajeynaya inay wadadan ay dhammaato sida shacabka reer Hargeysa ay uga barteen dowladda hoose in magaalada Hargeysa baahida ugu weyn ee ka jirta oo ahayd dhanka dhismaha wadooyinka laga xaqabaylo waxaan rajeynayaa in ay jawaabtii ballankii aanu galnay ay runtii ay muuqato waxaana shacabka ku boorinayaa mar walba inay mar kasta ay u dhaganuglaadaan baaqiyada dhanka inay bixinta cashuuraha u dhaganuglaanta howlaha shaqo markay socdaan ee dhanka dhismaha wadooyinka gacmooda jirbi wax ku gooyaan waxaan rajeynayaa shacabka reer Hargeysa in ay sida dowladdoodu hayso ay uga hagarbaxaysa iyaduna ay uga hagarbaxaan waa sida habka ugu fudud aynu ku gaadi karno inaynu magaaladeena bilicisano qurxisano aynu la tartansiino caasimada dhiggeeda ay istaahasho inay la tartanto wadada dherarkeedu imika waa kilomitir 700 oo gebihama kor dib loo qaaday wadada dib loo dhisay inta kalena hadhay guuleed ila dhakhtarka weyna oo fulley baanu ka dhigi doonaa idan saari doonaa qaybta labaad ee dhismaha wadada inay noqon doontaa wadada waxaa ku jira laba biyo mareen oo ah dhakhtarka caruurta talyaaniga mamas hospital dhakhtarka imika loo yaqaano iyo dhakhtarka iyo biyo mareenka tog dheer oo aanu ka dhisano kalfarbogos kalfarbogosadaas sida horeba uga baranay dadku markuu xilli roobaadkii imika inagu soo dhow dadku waxay soo raaciyaan qashin amba waxay soo raaciyaan alaaba ay iska tuureen dabeed waxaan ku dadaarmanaa in dadku ayna ay aad unoga ilaaliyaan in qof kasta dee laagaha guriga soo maraano soo daba maraan amba ay soo hor maraan guri kasta oo hortaada waxaa yaala ee dareenajka ku daba mara biyo mareenka ku daba mara in aad imika ka qaado hadduu geed yaro ku dhex yaala aad aragto aad ka jarto haddii aad aragto qashin lagu tuuray adu meel kaleba laga keenay aad ka saarto si ay noogu nabadgalaan biyo mareenadaasi aynu isku socodkii baabuurta hore biyo daadkii lagu jiray socodka baabuurtu haddana imikana uu qashin kala gooyo waa dhibaato.